برنامج كان مادة وحنقصو قادنينا قصة عجيبة ألو باهية إن دمانتن كوانا قادنو waxaa jiray geed weyn iyo wiil yar oo ku ciyaari jiray geedka hoostiisa dhinacyadiisa fuuli jirayna laamihiisa guran jiray mirihiisa markuu daalana isagoo hoos seexan jiray aad buu u jeclaa geedka sidoo kale geedkuna aad buu ugu farxi jiray una sugi jiray ciyaarta boodboodka iyo qosolka wiilka muddo kadib wiilkii wuu weynaaday una ka fogaaday geedkii uu la ciyaari jiray maalin dambe ayaa wiilkii soo laabtay isagoo aan faraxsanayn geedkiina wuxuu ku yiri kaalay la ciyaar wiilkiina wuxuu u jawaabay hadda ma ii cunug yar umana u baahna ciyaar balse waxaan u baahanahay lacag aan wax ku iibsado geedkiina wuxuu ugu jawaabay aniga lacag ma haysto laakiin waxaad qaadan kartaa mirahayga si aad u iibsato lacagna uga hesho wiilkii aad buu u farxay geedkii buuna fuulay mirihii oo dhan buuna gurtay wuxuuna ka tagay isagoo faraxsan geedkiina uu murugsan yahay maxaa yeelay wiilkii wuu ka tagay mana soo laaban rabo bas muddo kadib ayuu soo laabtay isagoo nin weyn ah geedkiina aad buu ugu farxay soo noqoshadiisa wuuna ku soo dhaweeyay farxad wuxuuna ku yiri kaalay la ciyaar wiilkiina wuxuu ku jawaabay ma ii hadda ciyaal oo u baahan ciyaar waxaan ahay nin reer mas'uulka ah waxaan u baahanahay guri ay ku hoydaan maygu kalmayn kartaa arrintaas geedkiina wuxuu ku jawaabay waan ka xumahay guri kuma haayo laakiin waxaa yeeli kartaa inaad laamahayga gurato si aad guriga ugu dhisato wiilkiina wuu ku farxay wuuna gurtay laamihii geedka oo dhan wuxuuna tagay isagoo faraxsan geedkiina wuu la farxay maadaama uu wiilka helay wuxuu u baahnaa wuxuuna ka naxay ka tegadiisa mar kale maalin kale oo aad u kululeyd buu soo laabtay wiilkii geedkiina aad buu ugu farxay soo laabashadiisa si fiican wuu soo dhaweeyay wuxuuna ku yiri kaalay ila ciyaar wiilkiina wuxuu ugu jawaabay aniga waan daalay waana duqoobay waxaan rabi lahaa inaad u gudbo meel aan ku nasto imay heli kartaa doon geedkiina wuxuu ku yiri maya kuma hayo doon laakiin waxaad qaadan kartaa guntayda si aad uga dhisato doon aad uga gudbi karto meesha aad rabtid kadibna wuxuu goostay guntii geedka wuxuuna ka samaystay doon wuuna ku safray muddo dheerna ma soo laabanin sanado badan kadib ayuu mar kale soo laabtay geedkiina wuxuu ku yiri waan ka xumahay wax aan ku sii iima harin miro aad cunto ma haayo laamaad ku fariisato iima harin kun aad ku ciyaarto ma haayo asna wuxuu ugu jawaabay dhib ma leh oo maba haayo ilkaan ku cuni lahaa mirahaaga oo waxaan noqday duq aan ciyaari karin waxna qaadi karin geedkiina wuu ooyay wuxuu yiri waxaan haayo oo kaliya xididdu duqoobay iyagana kama hagranaayo wiilkiina wuxuu yiri waxaan u baahanahay oo kaliya meel aan ku nasto dhibkii sanadaha badan kadib geedkii wuxuu yiri gunta geedka duqoobay ayaa ugu haboon meel lagu nasto kaalay soo dhawow farxad bay ii tahay inaad soo fariisato ninkiina wuu soo fariistay geedkii oo aad iyo aad u faraxsan ilintiisna qubanayso haddaba geedkaasi ma garanaysaa walaal ma rabtaa inaad ogaato geedkaasi ma rabtaa inaad daryeesho mase rabi lahayd inaad wanaag u samaysid haddaba jawaabta haddana haa noqoto ogow waa hooyada ku dhashay u dadaal hooyada
idaanan halis u gelin hungurigaysu bisaa dhaqsabahoona ma dhahdee intii ay ka hubsataa iyada yaa ku hormartee hooyadu waa lama huraan reerku hadduu yahay hayaan hayiinka aan saarannahay hoggaankay haysato hoos bay kala hadasho intii aad ka hurudaa waa ku heesaa haddane hooyadu waa lama huraan cilmiga sheekh ku hormariyo nin haamaana iyo hanad iyada soo haanjidhe hooyadu waa lama huraan haddii loo baahda hiib geesiga loo habar wacdiyo fulaga aan haad ka hubin iyada soo haanjidhay hooyadu waa lama huraan deeqsi aad soo haybsato hamuuntii kaa ba'shiyo bakhaylka aan kula hadlayn iyada soo haanjidhay hooyadu waa lama huraan aabbuhu waa hawsha guud ayuuna hoos bay hayaan habayntii guriga iyo hoygii bay noo hugtay hooyadu waa lama huraan geed yare kaa hooshay meel haddii aad haah dhahdaa hubkii bay ka handado iyada oon hagar lahayn hawaatii soo dhahdee hooyadu waa lama huraan